بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله. داود يا الكسو دبادا ورك تلفزيون كاس بي سي او اذن كاكا ايمانا يا حارون طلبات اي مقالة مقديشو ورك وحايد لسعود سين دونتا انيغو اقلن حان ابراهينا قد بدا ادورك يغو كودا وان دونتان حلقنا وحاكم ميدا madaxweynu ku xigeenka Puntland oo kulan amaanka ku saabsan la qaatay saraakiisha ciidanka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal madaxweynu ku xigeenka maamulka Puntland oo booqday isbitaaladii la dhigay dadkii shalay ku waxyeelay qaraxyadii ka dhacay magaalada Galkacyo madaxda ugu sareysa dawladda federaalka Soomaaliya oo cambaareeyay weerarkii ay shalay Al-Shabaab ka fuliyeen magaalada Galkacyo ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo Kismaayo kula kulmay madaxda rugta ganacsiga maamulka Jubbaland daawadayaal intaasna waxay ahaayeen qodobadii warka SBC xilligan ugu doorkaroona goor dhowna u diyaar garowa warka oo faahfaahsan hase yeeshay qadarada adeega bulshada.